8 Mayo oo xuska sanad guuradii 1990-aadii ka soo wareegtay aasaaska ururka laanqeyraha CAS ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco. Xuska maalintan oo ahaa mid ballaaran oo lagu qabtay gudaha xarunta ururka bisha CAS ee magaalada Burco ayaa sidoo kale ahayd munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 113 arday oo bartay gargaarka degdega, kuwaas oo noqonaya dufcaddii 66-aad ee ka baxa xarunta ururka bisha CAS ee magaalada Burco. ugu horeynba waxaa sharaxaad ka bixiyey jeermaanka guud ee gobolka Togdheer ee ururka bisha CAS Xaaji Cabdi Cawil, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan: qabateen ee ardayda loo qalisabisay loo qabtay iyo aasaaskii bilaha CAS iyo laha qeyra CAS oo qiimo ahaa adduunka ku qiimo ku leh yaanu idinku hambalyeynayna ka qayb gasheen sidaa uga qayb gasheen ee wanaagsan yaan idinku hambalyeynayna. waxaa jirta intaa haddii aan ku daro 1977-kii ayaa bisha CAS qura laga furay. waxaa baahi baa keentay abaarta dabadheer laban jiray yaa keentay. 8 May waa laanqeyraha CAS ee bilaha CAS ee adduunka. maanta waxaan ka tirsannahay 192 dowladood ayaa maanta u dabaaldegaya oo sidan oo kale igana u fadhiya ninba xaalad ee u tahay waqti ee u tahayba u fadhiya marka isagana dabaaldega maalmaha la aasaasay laanqeyraha CAS iyo bilaha CAS. anigu waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. waxaan ka mas-uul ahay primary health care-ka coordinator baan ahay. runtii bisha CAS iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqeyn wanaagsan baa ka dhexeeya. fursadda markaad haysa baa lagu mahadnaqaa. fursadda laanqeyrta CAS ee gobolka Togdheer waxaan Ilaahay la hortagaa inay wax weyn ka qabatay caafimaadkii dalka. waynu ognahay waxa ay qabatay bisha CAS meel kasta oo dhibaato ka dhacdo, hadday cudurro noqdaan iyo hadday abaaro noqdaan, iyo intaba way taagan tahay. halkan waxaan ku soo dhaweynayaa oo ugu ducaynayaa aabbaha bisha CAS Cabdi Cawil. aad iyo aad baan ugu amaanaynaa u soo dhaweynaynaa wixii uu ka qabtay gobolkan isagoo ah aasaasii bisha CAS ee gobolka Togdheer iyo inta xukunto gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda. Khadar Maxamed Cawil oo ah guddoomiyaha ururka bisha CAS ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadnaqo, hambalyeeyo, duceeyo gruubka qalinjabinaya ee maanta dhammaynaya dafcaddii waxbarasho ee xafiiskan Burco ka qalinjabinaya oo ah gruubkii 66-aad. sidoo kale waxaa ku lamaan ardaydii dhammaysatay first year-kii bilaha ahayd oo iyagu koorsadii supplementary-gaha iminka u bilaabmi doonaan. run ahaantii anigoo ku hadlaya magaca barasaab gobolka Togdheer iyo magaca bulshada gobolka Togdheer, waxa aan idin leeyahay caruurta waxaan leeyahay hambaliyo. ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 113 arday ee bartay gargaarka degdega, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 66-aad ee ka baxa ururka bisha CAS ee gobolka Togdheer. waa Maxamed Ibraahim, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.